بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميلو البود الدنيا دكا جوكتان وردك دقه او ماركي سعيدان او حساسية ايان ماشان دقيقة دكوبان ان اذن كلاو داقي دونا طبعا دقيقة دكورنا قرال بانو كسو سميني معاني دقيقة دا ان بدنين وحانو سو سارني عنوان كان معلن كاللغاية وكو قرنيا ان وان اما كو عيدمو بقلال ayaa kasoo baxay gobolka Hiiraan awada hadda aan kula hadlayo ayay ciidamadaas soo dhaqaaqeen waxay ku soo wajahan yihiin gobolka Shabeelada Hoose ciidamadan waxay u dhashayn beesha Gaal Jacel bay u dhashayn waxana ay soo kaxaysteen nimanka wax sawira ama cameramanada loo yaqaan ciidamadan tiradooda rasmiga ma hayno laakiin waa boqolaal oo hal beel ah waxa kotokota dollar u diray xildhibaan daahir amiin jeesu oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxay yiraahdeen waxaanu doonaynaa in markayse wixii ciidamada Mainland ay ka sameeyeen isbaarooyinkeena oo maanta ay ku dhaanteeyeen ama ay butter iyo dheel riibi iyo jaari ay ku dheeleen iyo shoobo iyo waalo annagana sidaasaan rabnaa inaan soo sameyno muuqaal aan iska soo duubno markaas kadibna social media ama baraha bulshada inaan soo dhignaan doonaynaa bay yiraahdeen hadaba anagu sheegisana leena hadaan warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeena aad buu u dadaalayaa ilaahay baa ku mahadsan shaqo adag bay hayaan sirdoonka waxa weeye markayse wuxuu xaqiijinayaa in ciidankaasi caawa uu soo dhaqaaqay hayeesha xaqay ku soo socdaan weeye ma waxay ku soo socdaan markayse xiran military inay soo weeraraan miyay doonayaan hadii miskaxdooda hadda aan wax iska bedelin maya waxay doonayaan in magaalooyinka ama tuulooyinka inay gaadaan markaas kadib yacni dad shacaba ay xasuuqaan ama ay dhibaateeyaan iyagoo dhibaateynaya in ay markayse macnihii media ay ka duubaan dadka reer Mainland ciidamadoodu maanta shacab ma weerarin shacabka way ammaan geliyeen annagana waan ka dignay waana ku adkaynay in shacabka ammaankooda ay sugaan wayna qaateen waxay la dagaalameen isbaarada iyo dadka dhaca iyo kufsiga iyo dilka sameynaya oo waajib ay tahay in lala dagaalamo marka si kasto ay ahaataba walaalayaal macnihii waxay doonayaan ciidankaasi in baraha bulshada iyaguna maalintooda ay qabsadaan laakiin ay ku qabsadaan gabraarti waxa afka Soomaaliga loo yaqaano ama gaadaadili yani habeenimo inay soo guurayaan tuulooyinka inay yimaadaan markaas kadib tuulooyinka ay dab qabadsiyaan shacab dumar iyo rag jiif jiifa inay soo qabqabtaan nal ay ku aadiyaan kamarad ay ka duubtaan markaas wariyaha sidaas dheh intay macnihi ka sheegsiyaan sidaasay doonayaan marka si kasto ay ahaataba markaysay ciidankaasi way soo dhaqaaqeen maras bay rabaan inay laayaan hadday maras laayaan iyaguna kii waqtigiisu dhamaaday wuu dhimanayaa laakiin maras haday dilaan waxaan u malaynayaa jawaabteeda waxa bixin doonta markayseer digil aw mirifla dhiibi doona marka ciidankaasi way soo socdaan sidaasayna u soo socdaan haddaan wax ku qariyay waxaan u malaynayaa markayse macnihii ilaahay wuu cadaabayaa laakiin anigu waxaan u soo galay inaan sheego sirtaasi ciidankaasi xaqay ku wajahan yihiin tuulo Hebel magaalo Hebel kuma dhihi karo laakiin waxay ku wajahan yihiin gobolka Shabeelada Hoose gobolka Ladiriska ah ee Hiiraan ayay kasoo dhaqaaqeen I hope Hiiraan markayse macnihii iyo Shabeelada dhexaba state-ka Mainland way Ladirisiin marka iyaguna social media aan qabsanaynaa bay dheen waa tartamaynaa naaga iyo niman baan xasuuqaynaa oo macnihii shacaba iyagu marka shacab bay u socdaan inay xasuuqaan marka sidaa awgeed qofkii wadkiisa gala wuu dhimanayaa laakiin gabraarti ama gaadaadile ayaa idinku soo socda waxaana rajaynayaa hadday ciidan ay soo aadaan in la afuufaayo anigu waan hubaa guusha ilaa dhiiba laakiin qofka guri daduu soo weeraray hadduu dhintana waa elu naar hadduu qof dilana waxa weeye waa elu naar kan la dilayna waa elu janno marka sidaa awgeed waxaan ku kalsoonahay ciidamada state-ka Mainland
أي هجامينيان هدا أجا دافات ماركيس وسيرك أمنية الدولة حسن عبد القادر وسيرك حجين كيسي يطليها دجمدة دافات الجبل كشبه الله دوس ميلان عبد الله إسحاق أو مارتا أنك جنبن وحن أمسنا هاي يعلي جو إن أي سقف ليين يدع عركوس يعرورته يدلين معنيه لو ما جر منا يحطا إناف ما يشاس يضط إسكو فيلم بيجوجا أو ماركيس إسكونا كلسون جيردنا يقان ضيال كنا يقان وحنا جوستا وحنا ماركيس معنيه يعني إسكدعية عبسك ما قبل عيدا لصور را ما بقول هاد لايف أنا عيدا هدي لصور را لكن وحن كان ليا شعب كصوماليات اللي جو ما ضايو وحن كبقى يا مركع عبسك يا يسوي حي تاي هدي شعب كاسي ضافي دي أجاسي تولوين كلا صور را ولا جو ما ضو يجو شعب الريدة شعب كقال جعلك هنتذا بدن هيستا وماركيس معني جيل له إن أي دبات جلين دونان عبسي داس وي حيسا بركة إن شاء الله تعالى وحي إنتا سكسو كرنا هل كاسان كسو قبقبينينا حاجد وحي تاقن تاي هاول ملتري ولا ليال سودو وادا وربعين ساوثن ميديا كوبريشن سرت أي حقيق نحضا إذن سيني سوحاوي إن عيدا كاسي قبل كهيران أي كسو دقاقين حل دبان داير أمين جيسونا وصو شاق قليي أو كتكت الدولار أو أدري مركة جيسو ما أودي كرا بقلال أسكر إنو كتكت الدولار أدرو مايا هدي أن لدبت شوقين هدان هوية كلا أن دبت شوقين سياسيين تودا ما شاكي بوكاقة جرا مركة إنو شقالة أها ومايا كلي رحوين ويساقة فلانتا اللوغة أبكاري مايا أبكار منين أنايا